gudoomiyaha gobolka Sanaag injineer Axmed Cusmaan Xasan oo markii uu horeysay gaaray degmada Maydha ayaa markii uu gaaray degmadaasi booqday xarada ilaalada xabaha ee gobolka Sanaag oo ku taala degmadaasi sidoo kale barasaabka ayaa kulamo kala duwan la yeeshay mas'uuliyiinta degmadaasi intaasi kadib gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa goob fagaara bulshada deegaankaasi kaga dhageystay baahiyaha ku gadaaman degmadaasi marka hadalkiinan hadir kacdoonkiinan waxaan u bedelaynaa cod maamul baan u bedelaynaa marka maanta waxaan doonaynaa codkii maamulaan soo gaarsiinay in shirkadaas adeegeeda ay kordhiso waa shirkada Telesom aad baan uga cabanaynaa markasta oo feedback ay doonaana waxaan ugu qornaa aad u liidata baan u qornaa wadankii awoowayaasha gobolka hadaa baqashay gobolka awoowayaasha awoowihii rasmiga ahaa waa halkan dhammaan inta inagu xaadaaran waa dadkii ka tafirmay Soomaaliland dadka ku nool dadkii ka tafirmay baa ku aasan taa horta ku soo dhawaade gudoomiyaha waxaan leenahay wasiirkii waxa naga gaarsiisay message ah waxa soo ummad oo shaqo abuur loo sameeyay in shaqadoodii badu ilaa ma xidhnay in loo sii furo kalluunkana kalluun dhamaanaya maaha degmada Maydh dhalinyaro badan baa jirto jaamacadda khadka ka dhigata oo halka markay ka soo degto waxa ma dhigtaan calaashaan waxa weeye internet laan internetka waxaan rabnaa Telesom 10 jeer baan la hadalay 100 jeer baan la hadalay way naga dhaga adagtay de beentan ay mar walba noo sheegayso ay leeyihiin beritaan imanaynaayo bisha dambe aan imanaynaayo sanadka dambe aan imanaynaa de inay naga dayso aad wax naga ogaataan shirkada waxaan leeyahay horta xanaalo kordhiyo dawladda wax naga gaarsiisaan in shaqadaas naga joogsan oo mid hore iyo mid dambe naloo furo intaas oo qof baa imka shaqay intaas oo dumarina wax heebtay joogtaa oo ka sii badani waxaan leeyahay amalka yaan la ka joojin reer Maydhow lacag badan baa shaqaysanaysaan ilaahayna ugu shukrina qawa kal hore iyo sanadka waa kala duwantiin imka 120 dhalinyaro halkaas soo fadhiya mid aan maanta amal haysan ma jiro idinkuna ku deeqa halka $1 $5 wadada ugu deeqa gabagabadiina waxa bulshada Maydh si wada jir ula hadlay taliyaha ciidanka booliska gobolka Sanaag gaashaan la dhaxay Salebaan Ducaale Ubaxle iyo barasaabka gobolka Sanaag injineer Axmed Cusmaan Xasan waxaana hadaladoodii kamid ahaa sida tan cid waliba marbay chance haysataa chance waxaan baa haysataan waqtiga ka faa'iideey oo magaaladaas dib u dhac baa ka muuqda jiilka ku nool baan ama dib u rid kara ama horumarin kara waxaan kula dardaarmayaa halala shaqeeyo buluuska tirada yar ee magaalada jooga waxaan aad iyo ugu ballan qaad ugu bahal celinayaa ciidanka badda ee degmada ka shaqeeya isagii madaxiisa waxaan ilaahay khayr siiyo niyada waa ku hayay maraydi kama maqnayne maanta ay dadkii soo noqday shaqara ka abuurantay ka bilaabantay buu ilaahay qadarayna isku nibaadno dadaalkaan balay naga rabaa insha Allah ha loo diyaar galoobo maxaan ku dhagax dhigi dadka dunooyima doona laakiin inta ka horeysa waa in jidkii la soo mariyo